بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو ونكسن إذن هانتين بضاوة ديال كسو دوادة ورركينا واتضبيا اللباتنك جولاي لبضا كن لباتن يكودة وضبضا ورركينا تكون مغلي داوان دونتان وحا كميدة قبل كسيتي قلبيت كدولة ديغان كالصوماليدة ولقسو التبين يدعضوي النحذين إيه مروقابله إيادو ديغان نداسي لغو حاسوقي دادكي شعبك هاي كنولا وحانيدين هاي نايو وكالعيدة مضا فضر البوليسك dalka Ethiopia iyo dhalinyaro gadoosan oo ka soo jeeda gobolka City oo isku farasaaray gobolkaasi maalinimadii shalay ahayd wadadii tareenka iyo sidoo kale wadadii laamiga ahayd ee isku xiri jirtay Djibouti iyo Ethiopia ayay gabi ahaanba gooyeen dhalinyaro caraysan oo ka soo jeeda gobolkaasi waxa kale aan idin la wadaagi doonaa muuqaalo iyo sawirro murugo leh oo ay adag tahay qof kasta oo damiirkiisu uu nool yahay inuu daawado kuwaasi oo muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay xasuuqa loo geystay dadka shacabka ah ee gobolkaasi City waxaad arkaysaa inkastoo ay noo diidayaan sharciyadu inaan soo bandhigno qaar ka mid a sawiradaasi haddana kuwa aanu idin la wadaagi doono dhallinyaro fara badan oo dhaawacoodu uu daadsan yahay meel saxaraa isla markaasina aan haysanin dawo iyo daryeel caafimaad ma haystaan isbitaal lama geynin meel goob caafimaad waxay jiifaan dhulka ma haystaan joodari iyo gogol loo dhigo ma haystaan dawo iyo biyo iyo cunto ay cunaan waxay yaallaan meel saxaro ah mana haystaan miciin iyo cid u gurmata muuqaaladaasi dib ayaan idinkala wadaagi doonaaye sidoo kale waxaa idiin muuqda baabuurta ciidamada Ethiopia oo lagu soo daabulayo dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degmada Garba Ciise kuwaasi oo laga soo qaxinayo ama laga soo rarayo deegaamadii uu Ilaahay ku beeray isla markaasina la geynayo meel aysan garanaynin iyo goob saxaraa haddii aynu u gudubno dhanka iyo Ethiopia wararkan idinka haynana dagaalo culus ayaa weli ka socda deegaanka Koobe iyo hareeraheeda waxaana la sheegay in ay diyaaradaha Ethiopia weli duqeyma halkaasi ka wadaan iyadoo oo dhinacyaduna ay guulo kala sheeganayaan madaxa warfaafinta xafiiska barwaaqe ee dowlad deegaanka Oromada oo ka hadlayay dagaaladaasi waqooyiga dalka Ethiopia ka socda isaguna waxa uu yidhi waxaa ku dagaalamaya jin iyo insi xoogaa faahfaahsan ayaan idinka haynaa sidoo kale wararka xiisaha leh ee aad maqli daawan doontaan waxaa ka mid a shaqaalihii dowlad deegaanka amxaarada oo gebi ahaanba xeryo military lagu xareeyey isla markaasina tababarro loo furay iyagoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalada lagula jiro xoogaga TPLF-ta ee ka socda xuduudda amxaarada iyo sidoo kale Tigreega intaasi waa qodobadaan idiin hayna kuwa ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada isagiioo faahfaahsan aan ku bilowno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City waxaa ka dhacay xasuuq aan horay loo arag isla markaasina dad fara badan ayaa lagu laayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Canfarta LU booliiska iyo sidoo kale shacabka iyo maleeshiyaadka Canfartu ay weerar ku soo qaadeen degmadaasi isla markaasina hareereeyeen gebi ahaanna la wareegeen wixii ku sugnaa gudaheedana waxay dilaan iyo waxay dhaceen ka dhigeen ciidamada Ethiopiana xilli ay indhaha un ka daawanayeen muuqaalada iyo sawirada ka imanaya deegaankaasi galbeedka City ayaa ah kuwo ay adag tahay inuu daawado qof uu damiirkiisu nool yahay isla markaasina aad ku danqinaya oo aad uga murugoonayso waxaa la sheegay in shacabka masaakiinta ah ee ku noolaa gobolkaasi galbeedka City gaar ahaanna deegaanka Garba Ciise gebi ahaanba laga soo qaxiyey sida muuqaalka idinka muuqanaysana waa baabuurta ciidamada Ethiopia oo dadkaasi shacabka lagu soo daabulayo waxaa laga qaxinayaa deegaankoodii iyo dhulka uu Ilaahay ku beeray waxaana u yimid dowlad iyo dad kale oo ka awood badan kuwii ay miciin ka sugayeen ee garabkooda ahaana way gabeen ciidamada Ethiopia ayaa baabuurtooda uraalka ku daabulaya waxaana lagu daadinayaa goob saxaraa oo aan lahayn cunto biyo iyo hoy toona muuqaalada murugada leh ee ka imanaya Garba Ciise ayay adag tahay inuu daawado qof uu damiirkiisu nool yahay shacabka idiin muuqda ee aad gaadiidka mulatariga dalka Ethiopia lagu daabulayo isla markaasina laga raraya deegaanadii iyo bartii uu Ilaahay ku abuuray ee dhulkoodii hooyaa ma aha shacab magangeliya doona oo dalka la qaxooti ugu noolaa ee waa shacab si qasaba looga raraya sida muuqaalka idinka muuqanaysa deegaanadii iyo dhulkii uu Ilaahay ku beeray ciidankii ilaalin lahaa ee dowlad deegaanka Soomaalidana hortooda lagu xasuuqay oo keliya waxay u awoodaan ay tahay inay dhaawacyadooda daweeyaan sida sawirka haatan idinka muuqanaysa dhaawacyadaasi oo aan haysanin daryeel caafimaad
cunto iyo hoy iyo gogol toona waxay daasan yihiin goob saxara ciidankii difaaci lahaana inta uu awoodo maadaama gamcaha iyo lugaha laga qabtay waa inuu dhaawacyadooda kaliya indhaha ka fiirsado isla markaasina uu daweeyo waa shacab caruurtoodii hortooda lagu gowracay oo haddana daawanaya iyagoo waxba u qaban karin waa shacab xasuuq loo geystay hantidoodii la boobay isla markaasina dhulkoodii la qaatay iyagoo arkaya waa shacab aan lahayn dowlad difaacda kuwii difaaci lahaa iyo ciidankoodii iyo cududoodiina lagu taageeray shisheeye iyo dalal shisheeye inay ka soo dagaalamaan iyadoo wiilashii soomaaliyeed ee difaaci lahaa galbeedka gobolka city ay haatan ka dagaalamayaan buuraleyda gobolka amxaarada oo ayna isir iyo abtoona u lahayn isla markaasina ayna garanaynin qadiyada ay ugu dagaalamayaan iyo waxay difaacayaan shacabkoodiina sidan loo xasuuqay muuqaalada iyo sawirada aan hayno qaar ka badan oo ka mida waxa noo diidaya shuruucda kuwa aanse idinla wadaagnin waa kuwa ay adag tahay in qof damiirkiisa uu nool yahay uu daawado isla markaasina uu dhammaysto galbeedka gobolka city waxaa ka imanaya muuqaalo argagax leh oo muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay waxa ka dhacay gobolkaasi galbeedka city iyadoo canfarta ilka fiiqantu ay waraabaha sidiisa u dhaqantahay ay dadka dooxanayaan isla markaasina dad badani ay bireeyeen dhaawacyadu ay daadsan yihiin wadooyinka gurmadii iyo caafimaadtoona aysan haysanin haatanna etoobiya haddii aynu eegno dagaaladii waqooyiga etoobiya dagaalo dhowr jaha ka socda oo u dhexeeya xoogaga tigreega iyo sidoo kale t b lafta ayaa la sheegay in ay ka socdaan dhowr jaho marba marka ka dambaysa ayaa lasoo sheegaya in dagaaladani ay sii xoogaysanayaan kuwaasi oo ka socda deegaanka koobe iyo hareeraheeda wararka haatan soo baxaya ayaa tabinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay aaggaasi ka socdeen dagaalo culusi dagaalkii ka socday dhinaca raaya oo aan waxba laysu reebanin saacado badanna dagaalku u qaatay dowladda ayaa ciidamo badan kusii daadguraynaysa aaggaasi t b l fna dhankooda waxaa la sheegay inay heleen gurmad uga yimid dhanka tigreega horey ayaan idinla wadaagnay in diyaaradaha dagaalka ee dalka etoobiya ay ku biireen dagaalada ka socda aaggaasi iyagoo duqeymo toosana fulinaya wararka qaar ayaa sheegaya in t b l fta jab xooggan loo geystay horumarkii dagaalka ay ka samaynayeen maalmihii lasoo dhaafayna uu gabaabsi ku yimid kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka etoobiya ay duqeymo raaxada uga qaadeen xoogaga t b l fta sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa sheegay inay dagaaladii dhinaca canfarta guulo ka gaadheen t b l fna ay u dhigeen casharo lama ilaawaana sheegashooyinka dowladda waxaa gebi ahaanba meesha ka saaray oo beeniye xoogaga t b l fta oo dhankooda iyaguna sheeganaya inay qabsadeen magaalooyin hor leh oo ay ku magacaabeen dhebreyka oo boqol kilomitir u jirta magaalada gondar xoogaga t b l fta ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada dhebreega oo u dhaxaysa magaaladii ay toddobaadkii lasoo dhaafay qabsadeen ee lagu magacaabo adhe arkay iyo sidoo kale magaalada muhiimka taariikhigana ah ee magaalada gondar waxayna soo bandhigeen sawirada ciidamadooda oo ku sugan buurta dheer ee meermeerka taasi oo ay caan ku tahay in magaaladani ay haatan qabsadeen ujeedka t b l fta ayaa la sheegay inay tahay inay qabsadaan magaalada gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka amxaarada isla markaasina ahaan jirtay caasimadii boqortooyadii la odhan jiray abasiniya gudaha deegaanka amxaaradana saraakiishii horey ciidamada milatariga dalka etoobiya uga tirsanaa kuwaasi oo haatan dib loogu yeedhay inay dagaalka ka qayb qaataan ayaa waxaa la sheegay inay qayladhaan ka wadaan t v ga deegaankaasi amxaarada isla markaasina shacabka deegaanka amxaarada ay ugu baaqayaan inay naftooda difaacaan waxayna leeyihiin shacabka amxaaradu waa inuu isdifaaco oo hubka u qaato si deegaanadooda si sharaf leh ugu noolaado haatanna deegaanka oromada haddii aynu eegnana ninka lagu magacaabo taye dhandeya oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga b b ee deegaankaasi oromada ayaa waxa uu yidhi dagaalka ka socda waqooyiga dalka etoobiya waxa uu u dhexeeyaa jin iyo insi madaxa warfaafinta xisbiga barwaaqo ee deegaankaasi oromada oo dagaalka waqooyiga ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi sida tan waa kuma walaalka t b l f sidee loo odhan karaa dagaalku wuxuu u dhexeeyaa dad walaalaa oo uula jeeday dad etoobiyaana waxa uu yidhi haddii aan run sheegayno cadaabta mooye dunida dusheeda walaal uma jooga t b l f
dagaalku wuxuu u dhaxeeyaa jin oo tibialafa iyo sidoo kale insi oo etiobiyaanka kala ku tilmaamay warbaahinta buuraleyda ayaa si weyn u hadalhaya in kooxda tibialafta ay isticmaalaysa sixir maadaama goob kasta oo lagula dagaalamo ama ay dagaalo ka dhacaan la hor istaagi la yahay sawirkan idiin muuqdayna waa sawir hadalhayn badan ka abuuray warbaahinta amxaarada waa dagaalyahan ka tirsan tibialafta oo sida idiin muuqata qoorta wax ugu xidhan yihiin waxay sheegeen inuu yahay waxaasi ugu xidhan sixir halka qaar kale ay leeyihiin darooga ayuu isticmaalay aduu sideed u aragtaa daawade sidoo kale madaxii xafiiska warfaafinta ee deegaanka amxaarada hageejeen oo mulina ayaa sheegaya in guul weyn ay ka gaareen xoogaga tibialafta isagoo sheegay inaan dib loo riixay sidoo kalena gazeco ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada gaarka ah ee deegaanka amxaarada iyo sidoo kale milatariga iyo kuwa kale ee deegaamaduba ay guulo wax ku oola ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey isla markaasina furinta hore ee dagaalka ayuu sheegay inay gacan xun ku dhufteen waxa uu ugu yeedhay argagixisada juntaga waa sida uu hadalka u dhigay guud ahaan buu wararkeenni intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal ku mahadsan idiin la socodkiina.